warsaxaafadeed ka soo baxay baarlamaanka carabta ayaa waxaa lagaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka. Qoraalkan oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka carabta cabdillaahi bin cabdiraxmaan ayaa marka hore waxaa lagu soo dhaweeyey qabashada shirka uu iclaamiyey madaxweynaha federaalka soomaaliya, kaasi oo lagaga hadlayo doorashooyinka dalka una dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir. Cabdillaahi bin cabdiraxmaan ayaa ugu baaqay dhinacyada shirka ka qaybgalaya inay xal waara ka gaadhaan xaaladda cakiran ee dhinaca siyaasadda, uguna baaqay inay xal waara ka soo saaraan. Wahibo Ibraahin Ismaaciil, Star TV, Hargeysa.